barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa dalkee dunida ugu nolol wanaagsan. Dalka New Zealand waa waddanka ugu nolosha wanaagsan dunida. Waxa uu ku yaalaa dhinaca koonfureed ee meeraha dhulka, waxaana uu ka kooban yahay laba jasiiradood oo kala ah jasiiradda waqooyi iyo tan koonfureed. Bulshada New Zealand ayaa ka kooban 4.8 milyan oo qof, waxaana ay ku jiraan dhinaca nolosha heerka ugu sarreeya dunida oo dhan, dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, fursadaha shaqo iyo kuwa kale ee dhaqaale, xorriyadda maamulka iyo wixii la mid ah. Sannadihii ugu dambeeyey, barwaaqada New Zealand ayaa si joogto ah kor ugu sii saayiday, iyada oo taasi ay weheliyeyso tayada nolosha ee bulshada. Sannadkan dhammaadayna waxa uu ahaa kii afraad oo xidhiidh ah ee New Zealand ay ku guuleysato kaalinta koowaad.